gabadhan indhi muuqatay waa Shamse Maxamed Siciid oo ah gabadh curyaana taas waxa uu sii dheer waa indha la'dahay waxa muslimiinta ku dhaqan dalka iyo daafaha caalamka laga cusanayaa inay soo caawiyaan gabadhan oo ahaa qoyskoodu xoolo dhaqato ayaa abaartiisima ee ka dhacday geyiga soomaalida kaga dhammaysay xoolihii telefishinka caalamiga Star TV ayaa ku booqday guriga ay joogto Shamse Maxamed Siciid hadaba waa kan Maxamed Jaamac oo ka warbixinaya xaaladda Shamse halkan waxaan dadka islaamka meel uu joogaba aanu ku tusaynaa gabadha curyaanta ee indhahaaba ehludiinka sheekhada gabadhan hooyadeedna waa tan gabadhan waxaa la yidhaahaa Shamse Maxamed Siciid anigu adeerkeed baan ahay waxaanu caalamka dadka islaamka ku nool aanu ka codsanaa wixii caawin kale ee xilliyadii waxa weeyaan loogu talagalay wixii wax la baxaya toban jibaarka ahaayeen bisha Ramadaan iyo kuwa markii hore u soo diray Ilaahay khayrkiisa iyaguna ay jireen marka waxaan u sheegaynaa caalamkan doonayna inaanu gaarsiino gabadha caynkaasa ee quraan xafidka ah ee curyaanta ee indhahala oo yadeedna waa tan garab taagan Caasha Axmed Cawad baa la yidhaahaa anigu adeerkeed baan aniga ka wakiila wixii islaamka Ilaahay u soo diro wixii hore wax ugu soo dirayna dhammaan waa wada gaarsiinaya inay soo gaadheen baan tusayaa u sheegayaa tii wey hore wax ugu soo dirayna markii hore waan gaarsiiyay magaalada ay ka soo magaalada oo jago dhawaan waa ka soo rogay buu hodlaanu keenay hadda buu hodlay ku egtahay boosna waa loo hayaa bannaan gabdho waxaa jira markii hore u ballan qaaday wax laakiin aanan weli wax ay soo diraan lacag waan u sheegno inay soo gaadheen laakiin dhul wax dhis ay u ballan qaadeen weli kama hayno wixii islaamiyo dhis ku soo caawinaya iyo kii lacag ku soo caawinaya kii gaari ku soo caawinaya intaba waanu gaarsiinaa waa u sheegaynaa imi kale waxaa ka hadlaysa hooyadood oo tana ayay dooray assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wayna soo gaadhay wixii ilaahay islaamka ilaahay ugu soo diray ku soo caawiyay wayna soo gaadhay aminkana wixii naloo soo diro dee waa arageyda haddana boos ceelkana ma waa curyaan waa indhalaadahay sideed jir baa lagu helay aminkana waa dhowriya labaatan jir intaana waan ku watay xoolo dhaqatana xoolihi way dhaafeen hadda magaaladan soo geliyay sheegaya dadkii lacagtii soo diray ee ay soo gaadhay ee aan awal hore sheegin ee iga sugayo warbixinta gabadha la yidhaahdo Ubax Cabdi oo $200 soo dirtay iyada iyo ciddii kale ee saaxiibadeeda isla kaashadeenba iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Awle oo isna soo diray $10 ducana ka dalbaya ilaahay khayr ha siiyo iyadana waan idiin hayaa Samiire Sheikh Cabdi oo soo dirtay $10 idana cusatay Maxamed Cabdi telefishinka caalamiga Star TV magaalada Buu Hoodle ee xarunta gobolka Cayn.